سارة حسين علوس oo sheegatay inay tahay mulkiilaha guri ku yaala xaafadda Hawlwadaag ee magaalada Muqdisho oo dhawaan maxkamadda gobolku ay ka xukuntay gurigaasi ayaa madaxda Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqday in arintaasi la soo farageliyo warbixintani waxa loo soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed muranka ka taagan gurigaani ku yaala degmada Hawlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxa u dhaxeeya Sara Xuseen Cusubow iyo seegii ay caruurta u dhashay muranka gurigan oo in muddo soo jiitamayay ayaa ugu dambeyn waxa maxkamadda sare dalka ay xukumisay Sara Xuseen Cusubow lahaanshiyaha gurigaasi Sahra ayaa saxaafadda u soo bandhigtay dukumeentiyo muujinaya lahaanshiyaha gurigaasi iyo waraaqihii maxkamadda sare dalka iyo xarunta dambi baarista booliska ee CID-da ka soo baxay qaar ka mid ah dalaaliintii iyo marqaatiyadii goobtooga ka ahaa Sara Xuseen xilligi guriga ay iibsanaysay ayaa ka hadlay arinta gurigana ka taagan أني يقول جوها دلالة ما أحكاها سنة قرموها لعبت أنا أقول لكم يقولوا سارة حسن عسر إن الله بحي وحين كوية لتي ملكي يدى ويكلو لك حسين جيرو بسر معك نوطان يدى إروي لي معلين أنا أقول حان كمارك هاي إن الله عدت لعنت كوسي دي نوطان يدى هاي تمت سارة حسن عسر Xuseen jiro shir markana loo tiriyay dukaan loogu tiriyay dukaankaas oo dukaan nima shirkad u leeyihiin oo sariir lagu gado oo dugusha iyo lagu gado saasan cadeynaya saasan marka ahay goob joogana ahay lacagta lagu kala gatana 100 lacag ayad oo lacagta Mareykanka oo dollar 100 kun oo dollar kireystaha guriga Sahra ayaa waxa uu ka hadlay sida gurigan looga kireeyay iyo qaabka uu ku degan yahay xilligan gurigaas ayaa kireeyay asagana ay gala macaamil jiray ee muddo kadibna ruuxu ii keenay gabar uu yiraa ana qabo guriga ayada leh gabadhaas ta guriga iska leh waana xaaskaygii anigu hawlan lahayd gurigan ayada kala macaamilaysa Sara Xuseen Cusubow ayaa ugu dambeyn waxa ay ka sheekaysay marxaladii kula dubanaa ee uu soo maray murinka gurigeeda ka taagan iyo waxana ay dawladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ka codsatay in ay wax ka qabtaan dhibaatooyin ay la kulantay muddooyinkii ugu dambeeyay waxa magaalada Muqdisho ku soo badanayay dadka ehelada ah ee uu ka dhaxeeyo muranada la xiriira dhinaca dhulka Maxamed Muuse Maxamed Somali Channel Muqdisho